aan booqday deegaanka GogolWanaag oo dhinaca waqooyi bari ka xiga magaalada Arabsiyo. Waxa aan ku boqolay aniga iyo asxaabteydii igu wehelinaysay barnaamijka magaalada Hargeysa waqti galabnimo ah. Aad ceeduna baarka sii dhigayso. Markab soo deegaan ah ee moora sida mahiga. Guurku waxa uu aasaas u yahay bilowga qoyska. Guurku waxa uu ka bilaabmaa lamaane isfahmay oo doonaya in ay nolosha wadaagaan iyaga oo maraya dariiqada toosan ee shariicada Islaamka. Waxaan toosnaa arkeen aniga ma tiba haye waxaan seetay rabayaan toosnaa reeka unka magiyo taariikhda galay aaska taba galay allah kee lagu tarmee farxadda lagu taransade tagnaada allah kee yeer allah ilaahu kee yeer Daawadayaal qaybti hore waxaad ku soo daawateen qisadii aroos ee ka dhacday gobolka Gibili bal haatanna aynu eegno gaafkii iyo sida uu u dhacay. Marka hore Ilaahay ayaa mahad leh ii suurageliyay in aan u kuurgalo arooskii ugu hadalhaynta badnaagayga Soomaalida. Soomaalida marka loo eego guurku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ay aadka u qadariyaan, waxaana labada reer ay ka soo jeedaan labada ee nolosha cusub abuuraya ay sameyn jireen xiriir soo jireen ah iyo isxushmeyn mid kasta midka kale u hayo. Waxa aan la sheekaystay labadii hablood ee isku mar arooskoodu ka dhacay degmadaasi, iyagoona iiga waramay dareenkooda. Hormaro arooska koobaad ee adiga oo magacaaga ku bilaabaya Nuuray Cabdillaahi ee Nuuray caa waxaynu joognaa habeenkii u dambeeyay ee toddobaadkan ilaahay arooskiina sidee bal dareenkaaga adigoo ka hadlaya anku faraxsanahay dareenkayga ee sidee u suurta gashay aroos noocaan kale inuu labadina idin ku wado dhaco tan ku yeeshineen ku wada raasida bad ku heshiisan aad bad u mahadsan tahay walaal adiga oo adiguna magacaaga ku bilaabaya sabab sabab dhaar en samsamay sideed u aragtaa bal arooskan en labadina idin wada dhacay oo ku wada faraxsanahay en waan gartay caawil bal adigoo dareenkaaga ka hadlay maadaama toddoba cisho aad guri lahaydeen oo ku faraxsanahay aad bad ugu faraxsan tahay wad mahadsan hey dulka hayga garsiina
kale waxaan la kulmay Ismaaciil oo ah saygi labadaasi hablood guursaday. Waxaan uu ii sheegay in ay saddexdooduba nolosha aad ugu faraxsan yihiin. Ismaaciil, wad arkaysaayo in arooskaagu wuxuu caan ka noqday dhamaangeyga ay Soomaalidu degto. In baladigo dareenkaaga ka hadlaya. Dareenkaagu aad ugu wanaagsan, aad baan ugu faraxsanahay. In laakiin Ismaaciil uu sidee kugu suurta gashay inaad laba hablood hal habeen wada aroostid? Anaa ku qanacsanaa. Ya. Anaa aad ugu qanacsanaa, taasaan ugu qanacsanaa oo wada aroostid. And danyarada kale maxaad ugu baaqaysaayad fariin gaarsiinse? Inay waxaan baa qaarsiinay inay kuulkaan sii raacaan unda. Inay igu daydaan bad leedahay. Wadayaal intaasii waxaan ku soo gabagabeynaynaa qisadii aroos ee ka dhacday deegaanka GogolWanaag ee gobolka Gabiley.